ma maqashay ilka abeyso hoos ka xiiirsan ninka hadda hadalkaa soo qoray waa weriye conal for ka t v ga la dhaho u shaqeeya argagixisadana taageera dhowr jeerna xarumaha argagixisada khawaaridta al-shabaab tagay ninkaasi wuxuu in badan taageerayay argagixisadaasi wuxuu ku taageerayay in bulshada soomaaliyeed la qarxiyo la baabi-iyo wuxuu kale ku taageerayay ninkaasi in ay dib u qabsadaan muqdisho oo muqdisho noqoto kaabuol haddii uu rabo inuu isku khaldo afghanistan iyo soomaaliya isku mid ma ahaa afghaanistaan ciddeed ku dagaalamaysay waxay ahayeen bulsho aaminsan in shisheeyuhu dhulkooda kusoo duulay laakiin annagu waxaanu aaminsanahay al-shabaab inay shisheeye tahay laakiin bulshada taalibaan iyo bulshada afghanistan kuma horcaayi karaynin dhibaatona uma geysanayn shacabkooda shabaab waa argagixiso caalami ah gaar ahaan ummadda soomaaliyeed loo soo diray ee abuureen injirta iyo maraykanku si ay markasta ay dhibaato u geystaan ciidamada shisheeyeena halkaas uga ximaanshaan ma aaminsantahay qofka askariga soomaaliga inuu boqol iyo konton doollar qaato ninka u n kana ka socda ama ayga dowlada south africa kaliya waxay u qaabilsan tahay u amazon waxay u qaabilsantahay ayda inay u tababarto xarunta xalane waxaa ku taalla meel ayda bes lagu tababaro injiga waxaa qaatay niman south african ah ayda la tababaranasouth africanba uqabianisot amamasot gaas wuxuu qaataa lacag ku dhow oma badjet gaaraya ilaa iyo kun kun iyo labo boqol askariga soomaaliga ana boqol iyo conton uu marna waayi jiray midna helijir aaat siaa argagixisadan waxaa lagu quudiyaa rojectigan argagixiso a wataan nimankan injirta iyo maraykanku o reer galbeedkua ay wataan waxay lamid tahay nimankii burcadbadeeda burcadbadeedu dhibaato soomaaliyeed haysatay ahayd in shisheeyuhu baddeena haysto laakiin bulsho hubeysanbaa meesha la geeyey si lao dhaho maraakiibta iyo ganacsiga adduunka caqabad ku yihiin sidaa daraadeedna conton iyo afar dowladood ayaa maanta xeebaheena jooga bal jermal iyo faranciis iyo spain maxaa ka galay in ay xeebaheena joogaan ma ogtahay soddon boqolkiiba kalluunka soomaaliya laga xada in iiraan xaddo labaatan iyo shan bercentina ay yamaniisku xadaan qashinkaah inta kalena percentagka kalena ay xadaan spain fransiiska south curea iyo wadamadaas ay adaan ain ayaa qeyb weyn ka ciyaarta kaluuna ugu badan soomaalia laga ado sidaadaraadeed dhiman badan oo weriyaal ah oo maanta ayd ogtihiin isledihin waa weriyaal soomaaliyeed ayaa argixisada hoos kala xiiirsan iani wuxuu leeyaay waxaasiil ahay in muqdisho noqoto jilib xarunta agagixisada khawaarita ina noqoto o jilib o kale a nob shaqee maana dacwad adi lag gudbi kama gudbin kart sababtoo a t v ga cidda ushaqeys ayaaba aburtay ababulsamln ku bararuganaa in inagu intaan isku jeedno indha kalna fiirinayaan o si loo baabiin lahaa aadacaba somaliyeed udabaadega in lasoo saaro shidaalkooda laakiin dhibaato badanbaa laga soomara imaana heerkalajoogo la gaao in laanta la sahmiyo kadib labsad sankabad shidaalalasoo saaro ayaa rajennaa adlisaa uga maarano waaayar aartakamilasooka milan kgumsmsarbuada somalye